madaxweynaha somaliland iyo ururada siyaasada ayaa maanta furmay, adiguna qayb baad ka ahayd, bal kuwankaasi looga warbixiy mar adigii madaxweynaha somaliland mise buuxa cabdi. Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankan maanta madaxweynaha iyo ururada cusub dhex maray wuxuu ahaa kulan isxog waraysi xaaladda waddanka iyo magaranaysaa furista ururada iyo magaranaysaa shuruucda waddanka laysku hayo oo khilaaf ku taagan yahay. Arrimahaas aanu iska xogwareysanaynay, si wanaagsanna waanu soo wareysanay, si wanaagsanna waanu soo afkarnay. Qodobada waxaasaanu madaxweynaha ku nuuriyay, waxaasu madaxweynuhu nagu yiri meesha ma taalo, laakiin si waxa weyaan madaxweynaha waxaanu ka wada hadalnay arrimaha hadda aad garanaysaan furista ururada iyo xaaladaha waddanka ka taagan baanu ka wada hadalnay. Si fiican waanu isugu afkarnay madaxweynaha. Way furan yihiin ururadu sida sharcigu qabo, xeerar ku qabaan dalku madaxweynuhu wuxuu u taagan yahay leedan yahay qawaaniinta waddanka, fulintooda iyo shuruucda waddanka. Waana arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan, ruuxu way furan yihiin. Anaguna hadda shaqada weyn yahay waa iga caadiga ahba isku wadanaa madaxweynaha, saasaan isku xogwareysanay. Berrito madaxweynaha sida aad uguba la socoto waxay ballansan yihiin xisbiyada mucaaradka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in idinka madaxweynuhu kulankii uu idinla qaatay uu idiin soo jeediyey in maanta dhinaca fududi ay tahay dhankiina iyo inaad maanta qaranka badbaadisaan, warkaasi ma jira? Arrintaa wax lala wax ka jira ma jira. Madaxweynaha waxaa la isku wareysanay in shuruucda waddanka la fuliyo, ururaduna ay sidaa ku fuliyiin. Ururada horta qaar dimaqraa way jireen, iyagu iskooda maqraayan inaan la wargelin anagu ma sheegi karo. Lix urur baanu meesha ku nimi, marka waxa weeyaan lixdaa urur baanu meesha ku nimi, lixdaa urur iyo madaxweynaha ayaanu saranay, waana isku wareysanay. Arrimaha waddankana waanu iska wareysanay meel wanaagsan. Kulanka Berrito lama ka qayb galaysaan ay yeelan doonaan qayb galay kulankaasi qoradii wadaagada iyo madaxweynaha iyo xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha siyaasadda iyo waa laga hadlayaa siyaasadda la xidhiidha furista ururada qaybi ka tahay marka rasaamilaha nahay, laakiin tan Berrito kuma jiro. Laakiin mar kasta oo dambe wixii maanta ka dambeeya wax lala wixii wada hadalayna gelayo iyo go-aankii maxkamadda ka aan gacanta ku hayaa baa madaxweynaha. Haddii madaxweynuhu dac uga dayro, waxa weyaan sidaa isaga noqonaya madaxweynuhu dambiyo. Marka waxa weyaan madaxweynaha waxaan uga fadhinaa inuu kaa fuliyo.